waxaan been ahayn oo xaqiiqad dhaba ah haddii booliisku iyadoo gacanta ku haya uu arko dhig marlabaadka madaxa kow inuu kaga siin lahaa. gabar masayrsan weeye, gabar kale ula socotay, ninkeedii bay ula socotay, iyo dad kale la dagaalamaysay, midna ma qoraan booliska reer galbeedku. haddii uu gacanta ku haysto qofku, hub toorreydaa gabadhu hadda sidato, oo laga qaadayo haddii ay gacanta ku sidato, oo la yidhaahda dhig marlabaadka, dhac madaxa, caloosha, wadnaha, gacanta, meeshuu doono. ikhtiyaar xor buu leeyahay. salaamu llaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa barteen kulmi jirnay, waa lakaa midio baro. aad iyo aad ayaad u mahadsantay ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. allah ayaa mahad iskale walaalayaal, si sheer galay barnaamijka asxaabta la wadaaga. ahay adiga waa is aragnaa haddii uu yahay muuqaalkani kii kuugu horreeyey. subscribe saar channelka, gambaleerka furo, laygtu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, sheerkuna waa inoo muhiim. marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar boqolaadba waxaan u mahad celinaynaa eebbeweyne jala jalaaluhu cadama suldaanu walaa ilaaha kayruh. mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal runtii aad baan uga naxay. waa muuqaal naxdin la weeye runtii. muuqaalkaani ma aha muuqaal runtii wanaagsan. waxaa la rabaa walaalayaal, markaynu nahay bal horta marka hore bal muuqaalka aynu eegno horta isku haystaa waa saddex walaalayaal gabartay ka yaryartay wax ka dhiman imiran way gabdhuhu markay maarag ahay. dadka qaar baa fahmaya, qaarna ma fahmayaan. nin baa wuxuu taagan yahay markii gabadha mindida laga qaaday, nin baa xataa wuxuu taagan yahay mindida iska dhig. nin baa wuxuu taagan yahay adigu mindida iska dhig, ninkii ka qaaday buu leeyahay dhig, iska dhig, iska tuur, wax la qaata maa. laakiin isagu wuu ku hagooganayay. ma garanaysa waxa weeye naf badbaadin bay ka ahay muuqaalkan. hadafkii dantaan usoo qaatay waxay tahay wadanadan dhibaato waxaa ka ah qofka hubka, qofka haddii gacantiisa lagu helo isaga oo hubsita sida hadda mindidaa gabadhaas laga qaaday oo kale, qofku markuu gacanta saa ugu haysto boolisku digniin bay siinayaan, dhig bay dhahayaan, dhig inay qabtaan bay rabaan qofka, dhig bay odhanayaan, dhulka dhig qofka. haddii uu dhigi waayo isagaa la dhigayaa. maxkamad kasta iyo sharci kasta iyo meel kasta oo la geeyana iyagaa saxan. qofka qaldan oo qofka ku sitay. dadkeenna soomaaliyeed, gabdhaheenna iyo wiilasheenna qaarkood markay xanaaqaan waa is ilaawaan, calooshooda wixii ku jiray waa ka baxaa. waxay yaqaanaan soomaalidu barnaamij la yidhaahdo, macnaha dee waa iska maahmaahdu waa mararka qaarkood waxay soranaysaa magaran maahmaah waxaa jirta la yidhaahdo rag ciil cadaabka duuray. macnaha ciilku markuu qabto isma kontaroolayaan, wax allaale iyo waxay doonaan bay samaynayaan. gabadhani qurbay joogtaa, way og tahay dhibaatada iyo hawsha ka raaci karta, way og tahay in markaa gacanteeda haddii lagu helo haddana waa inay qof hadday sii disho qof dishana iyaduna waaba hawl kaleba ee qofba iyaduna laysla gaarin qof in la dilo waxa ka horeysa gacanta qofku uu ku hayo. marka hore khasab baa lagaga qaaday iyo xoog baa lagaga qaaday.
halkaasay rabteen in ninka ugu dhufato. Iduubtaasan ka yaaba. Anigu waxaan aad isu weydiiyaa gabdhaha inta fal dembiyeed samaynaya haddana odhanaya iduub. War hadda haddii lagu duubo muuqaalkaaga oo loo geeyo soo dembiile ma tihid? Yaa dembiile ah? Ma qofkii laga duubayey baa dembiile ah oo ceebaysan, mise adigaa dembiile ah? Ceeb xagga dhigba, ceeb xagga dhig. Ma adaa dembiile ah walaalay, mise ninkaa dembiile ah? Ama qofka aa u socotay miyaa dembiile ah? Shaki la'aan waxa ah iyo hubaal iyo xaqiiqo dhab ah waxa ah. Waxaa dembiile ah qofka hubka gacantiisa lagu arko. Iduuba baad leedahay, iduubana waad leedahay, gacantu hubka kuugu jiraa, weliba khasab qof baa kula socotay inaad ku dhufatid, dad baa kugu hagoogtay, waa lagu arkaa. Kiiskaas ma anigaa ku jira mise adiga? Ma qofkaa ku socotay baa ku jira mise adigaa ku jira? Ma kuwa kaa qabanayay baa dembiile ah mise adigaa dembiile? Waxaan u malaynayaa markhaanti qofka dembiilaha ah waa in markhaanti lagu haya, waa in caddayn lagu haya. Adigu adaa caddayn isugu filaaday sababtoo ah qofkan iduu baaba taaganta. Baa ku soo cajiib wey. Gabdhaheennu markay xanaaqaan isma celin karaan. Nin waxaan u malaynayaa fidmadu waa markaynu caanihii geela wey balaha geel kulli fidmo cinda geel buu carabkii yaabay moogtay. Kulli fidmo cinda geel. Haatan waxaan u malaynayaa hilibkii geela iyo maraqii geela iyo ma garanaysaa subagii geela iyo caanihii war geela u bala kula tagtay. Dadkan waxa looga qaban la'yahay oo loo kari la'yahay oo ummadda looga qaban la'yahay waa caanihii geela oo la cabi jiray wey. Bal gabadhaas is og inay dembiile tahay. Bal gabadhaas is og muuqaalkaas inuu caddayn ku yahay. Iduuba, iduubadani dadku micyaar bay u qabaan. Waxaan aad duubaysid inuu adiga xujo kugu yahay soo ma ogid oo caddayn dhaba kugu yahay. Hadda ka hor waxaan arkay gabar ninkeedii way xanaaqsan tahay markaas nabarbeladhacaysaiduubaydubaydaanadilis nabar bay la dhacaysa, way qaniinaysaa dhab. Marka ay saa u qaniinayso oo hadda waa la arkayaa qaniinaa goosanayso saa ula baxayso, kaa inta qabsatay bay saa ula baxaysa. Nin xooggiisa aad yaabaysad murquuhi intay leegin waa gabar Soomaaliyeed, halkaasay ku dhigtay oo la baxday oo halkaa ku dhigtay oo qaniintay oo la baxday. Gabadhan maaha, waa gabar kale u firqaawan yahay. Muuqaal bay iduubna waa leedahay. Haddii muuqaalkaas la qaado oo booliska geeyo oo yiraahdo waa ay cuntay ka waran, waa ay cuntay, maaha waa ay dishay, waa ila dirtay. Hadduu yiraahdo waraabadada way igu noqotay, macnaha waa ay igu noqotay, horor bay igu noqotay, waa ay cuntay, khaah filmaan gaaladan waa masiibo. Waxa weeye way rumaysanayaan, aad bay u rumaysanayaan. Hadda goor waxaan arkay muuqaal baan arkay qiso lagaga sheekaynayey oo wariye Cabdixaafid uu ka sheekaynayey. Macnaha naag Soomaaliya baa naag caddaana baa agdeganayd oo cunsuriyada nafti ala lahayd bay u keentay. Ciyaalkiiba aad bay u dhiftay, iyada iyo ciyaalkeeduba madowyo balaaye say u yeesaysa bay nafta ka qabatay. Qaatib cunsuriyeyn dii cunsuriyeyn inagu cunsuriyadda waa naqaanaa Soomaalida de iyaga is cunsuriyeyey moogta, laakiin cunsuriyadda aynu necabnahay waxay tahay dadka kale inay cunsuriyeeyaan ajnabiga. Waa la cunsuriyeyni madow faolxumadada addoonka fiiri daanyeer iyo daanyeer baa laga rabay naftay u keentay moogta. Tii islaanti baa u ciil cuntay maalin walba. Qaati billaahi bay ka taagan gurigay, waa wada degan yihin, waa ingiriiska, waa wada degan yihin.
أيجنا الصومالد ونعبتاي ريركن ناقتو أي بي وضتا عيال كده أيجي وأيجنا عيال كا الصومالد عيال كا أدب يبقى بغاني هوين كاني موت ما لك يدم ب تيو عايشني سبالي ربا أيجي يوحي وس عايشني عيال كي أنت الله صادر تبي جوري صوقش هاست أنت جوري وحرتي بالي ربي ساعة عندي نك مال والبا واقصت قنيو معنا عيل واقع عيل بيلي سموت حتى حد هان قاعد انه بولس كي بيوعد ولا لك كي يدد نو جون ولا لك قبت عرفت بولس كي بيوعد ناق باي عنتي بيتري مدو سوماليا ناق افريكان اي عنتي يا بولس يا امبلاس يا دنيا وعننت هاي دي ناقت على كل حال واجد من اللوغا اني وحن قنيه حناق كانت لكن هدو نينكاسي ولطغو او يرادة هالكن واتن هالكن ايقا عمتي هالكن ايقا عمتي ان مدمر كي تشوكتو كل ما ناقتا دي شارع اكود احقانيني سو ايدوب لأول لما لا هريبي ودوبتي هريبي اوقان قانينتي قانيو ين هريبي اخر سونان ايو صوص عارا او يري هذا ورود القادن يددق ولا بددو بيه دا اول بي هريبي عن عند او يرادة واتن انتاسو چير بي عند محكمة دكينو داد قالاتو ilkaha laga gurayaadeen habad habad baa loogu siibiyay in gabadhan marka waa dhibaato gabdhow gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa walaalayaalow qurba joogtaan marka aad dambi sameeyneysaan marka koowaad dambi marka sameeyneysaan horta isku qirinina kamera hays qaad habal hadii qofka isaga la soo weeraray haduu muqaal duubayo wariga joog walaal la miyey horay soo aad u leeyahay waa loo qaateen way ومعقول عدين بو ربا قفكي هدون عدين بو كوكويا هذا وير لها سوى سا كاميرا ده دي النبر كله فتي ده دوي هذا نبر كاميرا كاس يقول فتي وانا كان عدين وي انت سقف بقى انسان سوى اساس عدين وي مركا لكن وراضي يبقى من دي الأردية والقربة شوكتا والقف بعرفتا اين ادشي ايدو باتاق انت يا اللي قام وحاس هو كل فد ما هيلي بقيل هو يدي يا بهد مركي أعلو القليسي هيلي بقيل بيعونيين يا عانا قيل بوضاقو كدرك سنة هبينكي فق سلانتنا علوش عانا وجري قيل هيلي بقيل يمالن كي يعنطي ساقنا هل كاسا إلما كد أحسن ما يست إلما كد أحسن ما يست مي هيلي بقيل فاتالق قبل لأي talada ugu dambeysa idin seenaya waxay tahay war marka koowaad muqaal marka dib sameeyaynaan muqaal hayska duubinina tan kale mindida adoo gacanta ku haysta hadii boolis kugu yimaado dhig hadaa dhig weydid adiga dhigan madaxa xabal lagaaga dhufanaya ogow intaas aan ku soo gabagabeynaya waxaan idin kaga tagayaa salaamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh noolikulantaa